kulanti waxaanu wanaagsan dhamaantiinba meel kasto aad inagala socotaan halkani waa Gara TV qodobada aad xilligan idaawan doontaan waxa kamida Soomaaliland oo u soo jeedisay SSC qaatumo in ay laayaan maxabiista ay ka qabteen ciidamada Soomaaliland ee hadda jooga magaalada Laascaano iyadoo geesta kalena ka digtay in la faquuqo shacabka dhulbahante ee ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland waxaana sidoo kale ay lacag la'aan ka dhigtay waxbarashada gobolka Soola gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa safiirka dalka Talyaaniga waxa uu ku wareejiyay dhul uu muran ka taagnaa bilihii ugu dambeeyay oo ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wararkii ugu dambeeyay ciidamada Soomaaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC oo dhaqdhaqaaq iyo cusub ka bilaabay gobolka Sool iyo cabsi laga qabo iska hornimaadiya dhex mara labada dhinac maamulka galmudugo si adag kaga jawaabay eedayn kaga timid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay in looga soo duulay dhanka maamulka galmudugga ciidamo cusub oo diyaaradda looga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kuwaas oo laga dajiyay furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah dalka Ruushka diyaarad siday in ka badan 160 rakaab ah oo si lama filaan ah shil u qabsaday kadibna uu xeelad cajiib ah ku badbaadiyay duuliyihii waday diyaaradaasi qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idin soo gudbin doonaa hadii Allah uu dalihi raali ka noqday diyaar garoba saaxiibayaal isku soo laabashada boon markale halkani waa Gara TV xasuusnow hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay waxay ku baaqday in la dilo maxabiista lagu hayo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii dhacay 25ka bishii hore ee Agoosto kaasoo ciidamada Soomaaliland looga soo saaray dhammaanba fariisimihii ay ka joogeen duleedka magaalada Laascaano gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha Soomaaliland Cabdikariim Xinif kana tirsan xisbiga talada haye ee kulmiye ayaa ugu baaqay SSC qaatumo in ay laayaan ciidamada ay hadda gacanta ku hayaan ee laga qabtay militariga Soomaaliland kuwaas oo ka mid yahay taliyihii guutada 12-naad Faisal Cabdi Bootan gudoomiyaha barakacayaasha Soomaaliland ayaa intaa ku daray in aanay Soomaaliland wax waanwaan ah ka geli doonin saraakiisha looga hayo magaalada Laascaano ee uu ka mid yahay General Faisal Cabdi Bootan oo ah madaxii guud ee howlgalinta dagaalka ciidamada Soomaaliland ee joogay gobolkaasi kaasoo lagu qabtay dagaalkii dhacay 25ka bishii hore hadalkani ayaana noqonayaa kii ugu horeeyay ee ka soo yara mas'uul sare oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi isla markaana lagu soo hadal qaaday in maxabiista tirabeelka ee laga qabtay ciidamada militariga Soomaaliland kuwaas oo ay ku jiraan saraakiishii xukumeysay ciidamadaasi waxaan ugu soo jeediyay in ay laayaan haddii ay ka qabato maxabiistaasi maadaama uu tilmaamay inaysan Soomaaliland wax wada hadal ah ama waanwaana ka geli doonin dhanka kale xukuumadda Soomaaliland ayaa shaaca ka qaaday in dadkii ka barakacay magaalada Laascaano ay si bilaash ah u dhigan karaan dhammaan xeerarka kala duwan ee waxbarashada iyadoo aan wax lacag ah laga qaadi doonin wasiirro uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada Soomaaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in la faquuqo shacabka reer Laascaano xilli ay sii daba dheeraanayso culada gobolka Sool ee u dhaxaysa Soomaaliland iyo SSC qaatumo ma ogolin in wax faquuq ah loo geysto bulshada asal ahaan ka soo jeeda magaalada Laascaano ee ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland dalka waa la wada leeyahay qof kasta oo ku kaca falka soo horjeeda dadkaasi ciidanka ilaalada amniga waxaynu faraynaa inay gacan bir ah ku qabtaan sharcigana la horkeeno ardayda Laascaano deganaan jirtay ee degmooyinka kale u guuray waxaan ku wargelinaynaa in waxbarashadoodu ay lacag la'aan tahay oo dugsiyada iyo goobaha kale ee waxbarashada ay lacag la'aan ku dhigan doonaan
إلا إنتا أي كلا بنا إياه دقمدي أي كسو براكعين لاس عانود أيه لغو يري ورك دولدا سيدو كلاوحي شيغين إن دادكا وجيدو ينكا غار كاها ليه أي براها بولشدا كوبا هنا إياه مقالب بين أبو راه أو لغو ربو إن عبسي إياه أولاد لغا دحي ديغوه شعب كلاس عانود إياه كوا كلاي دقن مغالو ينكا سومالي لان كوا قربة جوكتا أو خري لاس عانود قلالاسيه دوغا قيب قاتي أيا حدنا باللابي إناي عبسي قليان شعب كري لاس عانود إيه كنو المغالو ينكا واوين إي أي كمتهاي عاصمة دهر جيسا إيا لغو يري واركا أرضي دي لاس عانود إيه سامين توكو ياشي دقالكا أيا إنتو دب بدان وحي وحبرشدو دي ديبوغا باللابي ديگان دا بنتلان iyaga oo mar hore la galay ardayda maamulkaasi halka Soomaaliland ay sheegtay in ardaydaasi oo kor u dhaafaysa 3000 oo arday lagu qiimeeyay dhimcihii imtixaanka sanadkii hore si ay waxbarashadoodi u sii wataan arrintani ayaa imaanaysa xilli ay dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaq iyo ciidan ka wadaan gobolka Sool iyadoo dadka deegaanka la isku hor fadhiyaana ay ka cabanayaan in mar kale lagu dul dagaalamo Walaada gobolka Sool ayaa soo bilaabatay horantii sanadkan 2023 markaas oo dadweynuhu ay bilaabeen ee dibad baxiyuhu si salmiyaha u dhacayay way kaga soo horjeedaan dilal qorsheysan oo ku soo batay gudaha magaalada Laascaanood waxayna ka dalbanayaan xukuumadda inay xor keento cadaaladda dadkii geysanayay dilalkaasi balse ciidamada amaanka ee Soomaaliland ayaa rasaas nool ugu jawaabay dadweynihii banaanbaxa dhigayay iyagoo ku dilay qaar ka mid ah bartamaha wadooyinka magaalada Laascaanood inta kadib dibadbaxyada ayaa isku bedelay kacdoon weyn oo looga soo horjeeday guud ahaanba Soomaaliland iyadoo wax garadka ay dalbadeen in Soomaaliland ay kaga guurto gobolkooda ay hoodana ay ka tashanayaan muddo 9 bilood ku dhawaa dagaalku ka socday Laascaanood ugu dambeyn 25 ka bishii hore ee Agoosto ayaa dagaal si weyn loo qorsheeyay ciidamada deegaanka ay ku galeen fariisimaha ciidanka militaryga ee maraaga iyo go'jacade oo dhacay duleedka Laascaanood waxana u suura gashay saacada kooban inay la wareegaan saldhigyadaasi sidoo kalena gacanta ku dhigaan inta badan gaadiidkii iyo hubkii ay wateen ciidamada Soomaaliland iyo tira ka badan 300 oo ka mid ah ciidamada militaryga oo loo qabtay maxaabiis ahaan ciidamada Soomaaliland ayaa isku soo aruray saldhigga oog ee gobolkaasi halkaas oo muddooyinkii dambe ay ka wadeen abaabul dagaal way ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood Soomaaliland ayaa maalmihii u dambeeyay ciidamo ku daad gureynaysay dhanka furimaha dagaalka si ay u xoojiyaan kuwa ku sugan halkaasii oo iyagu damacsan sida muuqata inay duulaan kale dib ugu qaadaan gobolka Sool Soomaaliland waxay wali wadaa qorshe ay ku doonayso inay dib gacanteeda ugu soo celiso deegaanka ay sheegtay in Soomaaliland ay hoosagaan way ka mid tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool halka oo imika ay maamulayaan dadka deegaanka oo doortay hoggaan cusub gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa xarunta aqalka dawladda hoose ee Muqdisho ku qaabilay safiirka jamhuuriyadda Talyaaniga u fadhiya wadanka Soomaaliya Alberto Feshti oo halkaasi ugu yimid Alberto Feshti oo booqasho ugu yimid kulanka way goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo qaar kale oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska kulankaasi waxaa diirada lagu saaray arrimaha ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dhinac dardargelinta mashruucda ay dawladda Talyaanigu uga qayb qaadanayso horumarinta caasimada gaar ahaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha duqa magaalada Muqdisho mudane Madale iyo safiirka Talyaaniga Alberto ayaa intaasi kadib kormeer socodaha waxay ku tageen dhismaha xarunta Casa Italia ee degmada Xamarweyne oo dhowaan ay soo codsatay safaaradda dawladda Talyaaniga oo mulkiyadda dhulkaasi iyadu lahayd Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Alberto ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir uga mahadceliyay sida uu uga soo jawaabay codsigoodii ahaa in loo baneeyo dhismaha Casa Italia ee degmada Xamarweyne
سفيرك يا دولة الصومالية جارهان قدوميها قبل كبنادر وجمهد عليه سعلين تدسمها كازا إيطاليا وحنا الشيء إن تني أي كتر جميسة سر وقادي الدحرير كقطة دير كدحية لبضا ودن إيطالياني يا الصومالية سيكاستبا دول كان كويا لها دسمها كازا إيطاليا يا تني بربركي وحو قعنت وجري موادرين صوماليين halkaas oo ay ku yaalaan goobo ganacsi oo kala duwan waxana dhawaan maamulka gobolka Banaadir uu sheegay dadkii halkaa deganaa in lagu wareejinayo dawladda Talyaaniga oo iska leh mulkiyadda dhulkaasi isla markaana ay u guuraan meelo kale talabadaasi waxaa dhibsaday shacabkii muddo dheer deganaa dhulka Casa Italia ee degmada Xamarweyne iyagoo qaar kood ku eedeeyay madaxda sare ee dawladda إن إيجو أي دون أيان قرابدو دا إن لسيير دول كاسي إن كسو مامولك قبل كبنادرو كجوابي عرين تاسي شيغينا إن عدة دول كاسي دون أيسا أي تهي سفارد دا تليانيغا يمغالا دا مقدشو تلابدان وحي أمو غطا من لغو إلالين أي حرير كسو جرين كاها أي تليانيغا إيا سوماليا إيادو أي جرتو تاريقو تاليرو كرد حيسا لبدا ودن ما داما تليانيغو سو قميستي قبل دا كونفورتا يا سوماليا sidoo kalena xilligii dawladdii kacaanka mashruucyada ugu badan ee wali dadka Soomaaliyeed dhalka u aha Talyaanigu ka fuliyay qaybaha koonfurta wadanka Soomaaliya wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Soomaaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC qaatumo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedaha ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Sool dagdagaaqa ay dhinacyadu ka wadaan gobolka Sool ayaa daba socda hanjabaado iyo digniino ay hawada isku marinayeen maalmihii dambe Soomaaliland iyo dadka deegaanka ay isku hor fadhiyaan ciidamada Soomaaliland iyo kuwa SSC qaatubo ayaana xilligan cabsi weyn ka qabaha in lagu dul dagaalamo xilli labada dhinac ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyay oo u muuqda mid dagaal Soomaaliland ayaa iyadu maalmihii u dambeeyay ciidamo ku daad gureynaysay dhanka furimaha dagaalka ee gobolka Sool si ay u xoojiyaan kuwa ku sugan degmada oo iyaguna damacsan in ay duulaan ku qaadaan goobihii laga qabsaday 25-ka bishii hore ee Agoosto markaasoo laga soo saaray saldhigyadoodii duleedka magaalada Laascaanood waxana ciidamada la isku geeyay degmada Ooga qayb ka ah kuwa Maleeshiya beelowdaha oo hubka qaatay degmada Oog waxaa ku sugnaa maalmihii la soo dhaafay wasiirka ka tirsan xukuumadda iyo saraakiisha ugu sareysa ciidamada iyadoo ay socotay isku shaandheyn iyo dib u habeyn lagu sameeyay talisyada ciidamada si loo hagaajiyo nidaamka ay ciidamadu dib ugu galayaan gobolka Sool Soomaaliland waxay wadaa qorshe ay ku doonayso inay dib gacanteeda ugu soo celiso deegaanka ay sheegtay in Soomaaliland ay hoos tagayaan oo ka mid ah gobolka Sool sida ay xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliland meelaha uu tiigsanayo yoolka Soomaaliland ay doonayso inay dib u tagaan ciidamadeedu waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyadoo horey masuuliyiinta Soomaaliland ay u sheegeen in aanay istaagi doonin ciidamadoodu Marakan ilaa ay ka tagayaan iyo cada oo ah duleedka magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland halkaas oo Soomaaliland ay sheegto in ay tahay xuduudeeda ugu dambeysa marka la fiiriyo hoseerihii ay kala dhigteen Talyaaniga iyo Ingiriiska oo kala gumaysanayay gobolada Koonfurta iyo Waqooyiga Soomaaliya laga soo bilaabo madaxweyne Muuse Biixi ilaa saraakiisha heerka hoose Soomaaliland waxay ku hadlayeen luqad qura taasoo ahayd inay gaari doonaan duleedka magaalada Garoowe lana soo xirayo xuduudka Soomaaliland oo halkaas dhaca SSC qaatumo ayaa dhankooda sheegay in ay waajibkeeda ka gudanayso isku day ay qorsheynayso Soomaaliland oo iyadu meesha ka saartay sheegashada Soomaaliland ee ah in Laascaanood ay hoos tagto magaalada Hargeysa ciidamada deegaanka ee SSC qaatumo ayaa diyaar garow xoogan iyaguna kaga jira deegaanka gumeysa gobolka Sool kaasoo aan ka fogeyn magaalada Oog ee hadda la isku geeyay ciidamada militariga
waxana sidoo kale ciidamada deegaanku ay wali isku fidinayaan qayb ka mid ah gobolka Sanaag sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaanka Soomaaliland ayaa dagaalkii dhacay dabayaaqada bishii Agoosto aynu ka soo gudubnay waxa looga adkaaday ciidamadeeda militaryga iyadoo laga qabsaday saldhiga gooja cadde ee duleedka Laas Caano iyo fariisimo kale wixii markaasii ka dambeeyayna waxay waday abaabul dagaal si ay u sameeyso dib u soo kabasho si kastaba waxa durbaysi soo taray walaac laga muujinayo dagaalka marka la dhexmara ciidanka Soomaaliland iyo kuwa deegaanka iyadoo hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay ka digayaan in waxyeelo kale ay ka dhashaan dagaaladaasi la abaabulayo maadaama kuwii hore u dhacay ay galaafteen nolosha dad aan waxba galabsan oo aad u farabadan maamulka galmudug ayaa ka jawaabay eedayn kulul oo uga timid dawladda deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya kuwaas oo ku eedeeyay maamulka galmudug in Maleeshiya beelood ay duulaan ka soo qaadeen dhanka wuqooyiga gobolka Galgaduud wasiirka warfaafinta galmudug Abshir Cabdi Shiiqo ayaa beeniyay inay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka galmudug oo u dhaqaaqay dhanka Itoobiya kadib dagaal ka dhacay agagaarka degmada Shilaabo gobolka Qorrixay ee dowlad deegaanka Soomaalida wasiirka oo ka jawaabay hadal ka soo yaray dowlad deegaanka ayaa sheegay inaanay jirin wax xiriir ah oo dhexmaray labada maamul kuna saabsan dhacdadaasi sidoo kale waxa uu carabka ku dhiftay in mar waliba ay diyaar u yihiin dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya sida laga soo xigtay dowlad deegaanka Soomaalida gaadiid badan oo ah kuwa dagaalka oo dhanka galmudug ka yimid ayaa ka gudbay iyagoo halkaasii ka kiciyay dagaal ay ku dhinteen 12 qofood sida lagu sheegay warka maamulka dowlad deegaanka ayaa sheegay inay ka xun yihiin falkaasi iyagoo xusay inay ku taageereen galmudug dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo inaysan ka filaynin talaabo caynkan iyo kala oo lagu soo xadgudbay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida laguna xasuuqay shacabka maamulka ayaa sidoo kale cadeeyay inay qaadi doonaan dhammaanba tallaabooyinka muhiimka ah ee la xiriira sugidda amniga xuduudaha dagaalkani ayaa ah mid u dhexeeya beelaha ogaadeen iyo mareexaan ee deriska ka ah xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya iyadoo la sheegay in maleeshiyaad ka soo jeeda beesha mareexaan ay duuleen kadibna soo laayeen ee dadan waxba galabsan oo ka soo jeeda beesha ogaadeen waxaa ka bilowday gobolka xasaradaha colaadda iyo qabiilka iyadoo la sheegay inay soo gaareen deegaanada xuduudka ciidamo ka tirsan kuwa la yiraahdo Liyo Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa goor dhaweyd garoomka diyuuradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho laga qaaday ciidamo badan oo ka soo jeeda beesha murusade gaar ahaan jufada habar adinle ee degta degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud xildhibaan Xuseen Qaasin Iido oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda ayaa ciidanka goor dhow ka baxay magaalada Muqdisho hoggaaminayay waxana ciidankaasi garoomka ka sagootiyay sanatar dhagdheer iyo mas-uuliyiin kale ciidamada dadka deegaanka ka soo jeeda beesha murusade ayaa ku kala sugan degmooyinka Maxaas iyo Gureceel waxayna ciidanka dowladda ku wehlinayaan hawlgallada lagu xoreynayo degmooyinka Galhareeri, Ceelbuur iyo deegaanka kale oo hoostaga kuwaas oo waqti badan ay gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab talaabadani ayaa ku soo beegmaysa iyadoo hadda hawlgalladii ugu dambeeyay ay ka socdaan deegaanada maamulka Galmudug kuwaas oo lagu dagaalamaya kooxda Al-Shabaab si loo soo gabangabeeyo wajiga koobaad ee dagaalka akhbaaraadka dibadda hadii aynu eegnana diyaarad rakaab ah oo nooceedu yahay Airbus A320 ayaa degitaan degdeg ah samaysay xilli ay ku jirtay duulimaad gudaha ah ee dalka waxaana xaalad adag ay la soo daristay rakaabkii saarnaa diyaaradaasi diyaaradda oo tirsigeeda duulimaadku ahaa U6383 waxay cilad u qabsatay xilli ay iskaga kala gooshaysay magaalada loo dalxiis tago ee Soji iyo magaalada kale ee Omiski dalka Ruushka shirkadda diyaaradaha ee Ural Airlines ayaa sheegtay inay wada badbaadeen 165 qof ee saarnaa diyaaradda
كدي مركي او دوليه كودة جيه ديارة دا لول بيريد كويا الله ميل او دو طولة دا كرينكا اي غوبالكا اوبلاستي اي دالكا روشكا دوليه ديارة دا يالا شيغي ان او سبب او نقضي بدبادة دا ركابكا ديارة دا سارنا وحونا سي عجيبه ديارة دا او قودة جيه لول بيريد سي بربوركا ديارة دا لو بدباديو هي عدا فدرالكا راشية اي قاديد كهودا The Federal Agency for Air Transport waxay sheegtay in ay diyaaradaasi la socdeen 159 qof oo rayid ah iyo 6 qof oo shaqaalaha diyaaradda ah kuwaas oo dhamaantoodba ka badbaaday shilka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta nabadgelyo.